hooyooyinka ku dhaqan tuulada Raya ee deegaanka Balambala ayaa waxaa la gaarsiiyay agabyo ay ku ganacsadaan, waxaana ka mid ah qaboojiye ay caanaha ku qaboojistaan iyo weelashii caanaha ay ku keysan lahaayeen. Hooyooyinkani ayaa dhammaantood u mahadceliyay dadkii soo gaarsiiyay agabyadaasi, iyagoo codsaday in la sii garab istaago. Waxaan nahay Raya Milk Group. Marka maxaa na saacidaysay hay-adda ADS si fiican, aan caadi ahayn bay noo saacidaysay. Waxyaalo badan baahideen ahayn bay naga bixiyeen, baahidaanada ahayd way naga tirtay. Friish baan aad ugu baahneyn oo aan ka helnay. Maxay noo keentay? Friish haday noo keenan, miisaan bay noo keenan, qalabkii caanaha aan ku keytanaynay noo keenan, way ku mahadsan yihiin. Marka waxaan hadda un dhamaytir un baan ka rabnaa. Raya Milk Group baa la yiraahaa, caanaha ka shaqeyn jirnay. Caanaha aan ka shaqeyn jirnay. Banaanyahan ku gadan jirnay iyo caagag iyo wax baan ku gadan jirnay. Hay'adan baa noo imaatay. Hay'adan haday noo imaatay, waxay noogu daaqdeen, nagu saacidaysay friishkii, iyo waxay nagu saacidaysay weelashii jaagagii caanaha aan ku shubanaynay, iyo weelashii caanaha aan ku keydsanaynay, kijungooyinka caanaha aan ku miiranaynay, waxay odol bay nagu saacidaysay. Yaan dhowihii caanaha aan ku shubanaynay. Haday nagu saacidaysay caanihi baa hadda geeli baa hadda caanihi geelaa naga guran, caanihi baa hadda nagu yaraadeen, kor nooga imaanayeen. Marka faa'iidadii hadda caanaha aan ka helnay intay hay'adan hadda iyo intay ka horaba iyo intay hay'adan noo imaataba oo friishka caanaha ebel way naga halaabi jireen, laakiin hadda naga ma halaabayn, friish baan haasanna. Intay marka hay'adan hadda ay noo imaato friishka qeyr Allah siiyay ay noo keentay caanihi aan marka iyada faa'iidada aan ka helnay, waxaan ku sii hagaajisanaa hadda caani aga yaraadeen shampoo saabuuntanay taw shampooda ee baan ku hagaajinaa inta taalo. Waxaan kale oo ku hagaajisanaa oo faa'iidada aan ka helnay friishka waxaan ku guranna marka caan uwayna soo dhooyin iyo biyahanay taw 20 biyaha kontonka wax noocaas aan asagana ku keesanayna. Marka qeyr Allah siiyo wax badan oo friishku u noo tare yaa jira. Miisaan asagana banaanka asaga meesha iyadana hilib aan ku qalanna qeyr Allah siiyo iyagana way noo keenan iyadana oo bujur ah. Laakiin waxa hadda aan wayno naga yaraada caanihii baa jiraa, caanahana marka imaadaan waan bilaabanaynaa insha Allah inta hadda nabadna. Si kastaba ha ahaatee, hooyooyinkani ayaa reerahooda ku maareeya faa'iidooyinka ay ka helaan ganacsigani. Maxamed Muuge, warbaahinta Star, magaalada Garissa.